السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوودي الكسر وهذا مقال كين مانتا مقال كين مانتا داوودي الوحن كسر قادن دورنا قصة لباحي اللوغو مقع داري إسكارفيس ها إسكارفيس وحيوان كسي أه لباح حسي أهاتي وحوها لباح عان أه كا عان سنة أنيقا إيقا عان سنة دوني دو أردن عان كاها والباح كتر سنة مشاهير تدوني ده يعني وحوها عان أي سور قاضياشو دافها دوني ده يوغا سفر جيرين سي لباحاسي بل هال سورون ستوسا يوغا سو قادن Oh my goodness, I can't believe we're seeing him. He's one of the most famous lions in all of North of Eastern Africa. He's an old fellow. He's probably well over 10 years old. Ah, goodness, this is amazing. I cannot believe this luck. Haddaba, daawadayaal muuqaalkeena maanta waxaanu ku soo qaadan doonaa qisada libaaxaasi iyo sababta keentay in ay dhimashadiisu sidaasi oo dhan ay warbaahinta caalamka u gelgisho. Sababta uu ku kasbaday hadalhaynta xadigaasi leeg. Hanu gudagalo muuqaalkeena maanta. Libaaxani loogu magac daray Scarface ayaa waxa uu gabi ahaanba ka bedelay hafikirkii laga aaminsanaa xayawaanaadka gaar ahaan libaaxa waxa uu lahaa dhaqamo runtii aad u la yaab badnaa waxa uuna noqday libaax aan noociisa weli taariikhda hore loo arag adag tahayna in dib loo arko waxaana lagu xariiqay arrinta libaaxaasi bogagga taariikhda waxaanay ka mid noqotay dhacdadiisu dhacdooyinkii ugu la yaabka badnaa ee soo mara taariikhda ee welibana dhacay zamankeenna zamankani aynu haatan noolahay boqolaal sano kadib haddii ay dunida sii jirto waxay dhacdadiisu noqon doontaa mid lagu soo halqabsado sannadkii 2021kii haddaba waxaa laga yaabaa inay isleedahay warniyuhu mukhtaarow maxaa uu yahay libaaxani aad sidaasi oo dhan u bumbuurinaysid muxuuse libaaxyada kale kaga dugan yahay okay aniga ayaa haatan ku waramaya libaaxani horta waa libaax la yimid dhaqamo aan hore loogu arag xayawaanaadka taariikhda afkaartii laga aaminsanaa xayawaanaadkana dhinaca kale u rogay haddaba dhaqamada libaaxyada waxaa ka mid ah marka uu koox wada socoto oo qoyse libaax ka dhasho libaaxaasi labka ah ambabase ninka ah dhibaatooyinka soo wajahaya waxay u bilaabmaanba yaraantiisa asagoo yar ayaa waxaa cadow ku noqda xataa aabihii oo aabihii qoyska ayuu ka dhex saaraa inta uu yar yahay asagoo islamar ahaantaana oga xabsi qaba inuu hadhow ku qabsado talada qoyskiisa xilkiisana uu qirinqiir soo geliyo marka libaaxaasi yar sida caadada waa laga dhex eryaa asagoo yar ayuu keligii ka dhex baxaa qoyskiisa libaaxyo kale ayaa weerar u geysta dhibaatooyin fara badan ayuu la kulmaa hadhow marka uu xoogaystana waxaa laga yaabaa inuu koox libaaxya dhex galo uu la dagaalamo nimankoodii haddii uu ka awood badnaadana sidaasi uu asagu madax ugu noqdo haddii kalena keligii ayuu meelahaasi iska wareegaa haddaba libaaxani Scarface waxa uu ka dhashay dalka kenya kaymaha ku yaala dalka kenya oo aad caan uga xayawaanaadka ayuu libaaxani taariikhda bedelay ka dhashay isla da'diisu markay ahayd 2 sano ayaa sidii caadada aabihii ayaa waxaa ku bilaabay dagaal waxauna isku dayay aabihii inuu gebi ahaanba ka dhex saaro qoyska asagoo isla mar ahaantaana aan u bogin habdhaqanka libaaxaasi yar ka soo socda balse Scarface ayaa aabihii isku soo celiyey halkiina waxaa ka dhacay dagaal aad u culus ilaa dagaalkii uu ku guulaystay Scarface aabihiina uu dagaalkii ku guul daraystay noqdayna mid asagu qoyskii ka dhex baxa oo laga dhex eryo aabihii oo damcay inuu qoyskiisa ka dhex saaro ayuu aabihii laftiisa asagoo laba jira ka dhex eryay haddaba arrinta cajaa'ibka ah ee uu Scarface libaaxyada kale kaga dugana ayaa waxay ahayd asagu walaalihii maan oriyin waxa uu la dhashay 3 kale oo libaaxya oo niman ah maxaa uu yidhi Scarface aniga ayaa fikrad cusub la imanaya walaaladii xaggaan kala dagaalami lahaa waxaaban ka dhiganayaa ciidan oo waxauba u noqday hogaamiye meel waliba uu tegayana sidii nin madax ah ayuu libaaxyadaasi hor socon jiray walaalihiina ay dhinacyada ka garab socon jireen Scarface asagoo adeegsanaya awooddiisa iyo awoodda walaaladii ayaa waxa uu ku guulaystay uu awood u yeeshay inuu gacanta ku dhigo gebi ahaanba kaymaha kenya iyo uganda waxauna caan ku ahaa dagaal haddii uu galo wax kasta haddii ay dhacaan xataa keligii haddii lasoo weeraro inuu guulaysto mooyaane kii guul daraysta marnaba maanu noqonayn libaaxan ayaa waxa uu caan noqday kadib markii laga soo duubay muuqaal 2012kii asagoo la dagaalamayay libaaxyo aad u tiro badan keligii ayaa waxa weerar ku soo qaaday ku dhawaad 6 libaax hase ahaatee waxa muuqaalkaasi ka muuqatay asagoo 4 jira in uu libaaxyo aad u waaweyn uu dhulka la dhacayay waxaa dhacday mar iyadoo isdagaalayaan libaaxyo aad u tiro badan inayba dadkii agagaarkaasi ka dhowaa ay cabsi soo food saartay oo sidaahdaan libaaxyadani malaha idinka iyadan ku soo socdaan ay rabaan inay cunaan yacni qaylada iyo sawaxanka iyo waxa meesha ka dhacayay darteedu taasina ay keentay in rasaas lagu furo ay libaaxyadii meesha ka kala yaacaan asagii uu meesha ka dhaqaaqi waayo taasina ay keentay in isha korkeeda laga dhaawaco Scarface-na halkaasi ayuu ka keenay dhaawacaasi yar ee isha korkeeda ku yaal Scar yacni waa dhaawac marka waa libaaxii wejiga dhaawaca ku lahaa haddaba
dhacdooyinkii aadka u la yaabka badnaa ee uu libaaxan ku kacay ayaa waxaa ka mid ah in uu dilay oo uu keligii cunay xayawaanka aadka u xajmiga weyn leh ee loo yaqaano jeerta, oo aanay libaaxyadu ayagoo kelikeliya aanay ku soo dhowaan karin, ayuu keligii dilay. Waraabayaashuna ayagoo boqolaal ah ay xataa in yar ku soo dhowaan kari waayeen. Waxaa kaloo ayadna aad u la yaab badnayd webi ku yaallay agagaarkii uu qoyskiisu ku noolaa ayaa waxaa dhacday in ay yaxaasyadu qaar ka mid a libaaxyadii qoyskiisa ka tirsanaa ay dhaawax soo gaadhsiiyaan, taasi oo keentay in uu yaxaasyadii la dagaalamo badankoodiina uu ka kaxeeyo agagaarkaasi. Waxa uu noqday libaaxa keliyaata ee tugani idin muuqda si bilaacabsiyah keligii uga dhex gudbo. Xagga ay adag tahay inuu xayawaan ka gudbo isagoo caafimaad qaba webigaas, sababtuna ay tahay inay isla markaaba ay yaxaasyadu weerar ku soo qaadayaan, hase ahaatee isagoo ha bilaacabsiyah ayuu dhex mari jiray webigaas. dhacdooyinkii kale oo caanka ku ah libaaxani waxaa ka mid ah keligii ayaa waxa uu nafta dhaafiyey tiro gaadhaysa 400 oo waraabe. Waraabihii baa yaabaanku uhay meesha uu Scarface maro waa uu ka leexanayey. Waraabuhu marka uu arko Scarface oo ugaadh ku xashaynaya waxa uu odhanayay micyaha Scarface walaalahay ayaa ku maqnay, miyaan ku dhowaan karaa. waxyaabaha kale oo libaaxyada kale kaga duganaa Scarface ayaa waxaa ka mid ahayd waxa uu awood u yeeshay muddo 12 sano ah inuu xukumo kaymihii agagaarkaasi oo dhan ka dhowa. libaax marka loo eego muddo 12 sano ah waa waqti aad u ballaadhan, oo sida caadada ah libaaxa ugu badan waxa uu xukunka haystaa 5 sano, oo sida caadada waxay u dhexaysaa 3 sano, 4 sano, 5 sano ka ugu badan, balse isagu ilaa uu ka dhiminayay xukunka asaga ayaa haystay muddo 12 sano ah ayuu maamulka haystay. hal libaax oo ku dhiirada oo ku soo dhawaadana maanu jirin. waxyaabaha kale oo libaaxyada kale kaga dugana ayaa waxay ahayd micyihiisii kamaanay dhicin, cidiyihiisii sidoo kale kamaanay dhicin. xagga libaaxyadu badanaa markay gaboobaan ay micyuhu ka daataan. sidoo kale Scarface weligii dad weerar kumaanu qaadin, oo dadku markay muuqaalada ka duubayaan amaba se ay sawirayaan waa uu ku soo dhowaan jiray isagoona wax dhibaataa u geysan, taasi oo keentay inayba dadka qaari daadegaan ay muuqaalo ka duubaan. dadku ayagoo ugu dhex geli jiray keymaha uu ku nool yahay si ay muuqaal looga soo duubaan, haddana marnaba lama soo sheegin isagoo weerar ku qaaday dadkaas. yacni sidiinuu leeyahay oo kale idinkii miya, soo galo soo dhowaada, iska duubta waxaad duubanaysaan, aniga ayaa meesha madax ka ah. ugu dambeynna Scarface waxa uu geeriyooday ku dhowaad isbuuc ka hor, si deggan ayaanay naftii uga baxday ayadoon la dhibaatayn libaaxyo kale aanay weerar ku soo qaadin, ayuu si dabiici ah oo deggan u nafbaxay. ayadoo wakhtigaasi da'diisu ahayd 14 sano. waxaa sidoo kale xusid mudan muddadii uu Scarface xukunka ku haystay keymahaasi Kenya, waxaa weerar ku soo qaaday oo damcay inay xukunka kala wareegaan ku dhowaad 130 libaax. 130 libaax ee weerar ku soo qaadayna waa uu ka adkaaday, dhammaantood 10 lama ilaawaana ayuu u dhigay. haddaba dhimashada libaaxan ayaa waxay noqotay mid saameyn weyn ku yeelata dunida. warbaahimaha ugu waaweyn dunida ayaana maalintii uu libaaxaasi dhintay aad uga warramay libaaxan, waxaana yidhaahdeen ugu dambeyn boqorkii boqorada xayawaanaadka waa uu geeriyooday. sidoo kale waxa ay dowladdu u samaysay aas qaran, yacnii sidii xidig dunida ka baxay ayaa waxay u sameeyeen aas qaran. haddaba ugu dambeyn daawadayaal, muuqaalkeenna maanta halkaasi ayuu ku egyahay. waad ku mahadsantahay daawashada. haatan waxaan idinka bixi doonaa oo daawan doontaan muuqaal nalooga soo diray dhanka iyo Hargeysa. waa muuqaal iska madadaala ah oo dadka su'aalo lagu weydiinayay, ee bal imikii haatanna aan isaga kiin baxo idinka iyo muuqaalkaasi. waxaan leeyahay daawasho wanaagsan. asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. dhammaan ummadda soomaaliyeed aad iyo aad baan salaamayaa. halkaad naga daawanaa samaa cabdiqalin filim afrogs oo waa jenalka dadweynaha. in asxaabta waxaan ka codsanayaa fursad ayaa laysiiyay inaan kasoo muuqo jenalka dadweynaha. waxaan idinka codsanayaa inaad jenalkayga cabdiqalin filim afrogs halkan aan idiin soo dhigaa soo booqataan. keliya 10,000 oo qof oo idinka soo raaca ayaan ii farxad ah marka soo booqdeen idin leeyay. aad iyo aad baa mahadsantihiin. barnaamijka maanta wadna waa barnaamij su'aalo ah ood ka bogan doonta hadduu ilaahay idhaahdo, oo idin xiise gelin doona hadduu ilaahay idhaahdo. asalaamu calaykum, soo dhowo jenalka dadweynaha. magacaaga daahir cabdicali. daahir, su'aal baan ku weydiinaa bal isku day markaa si fiican adoo caqligaaga u marinaya inaad ka jawaabto su'aasha. waxa ka odhansa 8 loo geeyey miya 15 mise 6 8 loo geeyey 15 8 6 loo geeyey miya 15 mise 6 8 loo geeyey 15 8 6 loo geeyey waxaad igu tiri waxaad 6 mid oo beeda ku jira su'aasha ku celcelin maya dadka jawaab soo tuur ya ayaynu fahmaa muhiimada horta mid waynu fahmaa
لح بيضة كتير ويل أفر بان سوق قابل لا بقى هذا مركم إياه لا بقى هذا ما هذا سلك كريدي قلال بان كاشين نشوفه إيش إن إنا ك إما كنا قف في لواط بان سوق قابل ناي كسرد ولا شيء ولا وكده هاي إن سؤال بان كودين هذا كرتاح بال من بال هذا سؤال شو حكاران صح لح بيضة أيه ويل بيكون ده دحشرة أفر كم إذا قاطي ما هذا هيسا بسم الله مقعد واحد الحامد هذا سياش عشكو ده لا بحرية لا بحرية لا آه كيرف يس سياش حاتري بليجوس عليه لح بيضة أيه واحد كله تشرام ويل أفر كم إذا قاطي ما هذا هيسا تلاو با أنت ما هي أنت قادم با هي أنت قادم هلا إن هرتك سردو وشناك أقدوه يمرع بس ده عبد الرشيد علي سؤال واحد كورنا عبد الرشيد ايه ان سيديد لح لوغي مياشان يتوانا لح سيديد لوغي ياشان يتوانا سيديد لح لوغي مياشان يتوانا ايه سي لح سيديد لوغي ياشان يتوانا لح سيديد لوغي ياشان يتوانا مسه سي سيديد لح لوغي لوضو ما سيديد لح لوغي وافرته ويس ياشك هذا واحد كورنا يسا ايه لح بيضة أيا ويل بكتيرين هاي أفر كم إذا قاطي محل هاي سه لح بكتيرو ويل أفر بات قاط كم إذا الله وحنا يا أفر بنيا أفر ده سوق هذا بنيا دي المول كاريني أفر هذا سوق بني كسلوسا آديات بندو ما قاعد أصدق أحمد علي أحمد السؤالين كودينا بل سوتينا الجرات أيوة. سؤال شو حكاران صح؟ إن أفر به هو إذا شيء. ميت بري ولا لا؟ من القلب من قوي كافرات محل أوران يا. أيها كم لك ديس؟ محل بري وقوي قلب كونفور. أيها الأوران يا. هذه كمان هاي كافرات. نو نو نو. لا. سياش كلامك ودينا حوي أفر ديك هوم سياش كلامك ودينا حوي إن ويل بقى حكوتش أفر حبوب بيضة أفر كم إذا القاطي ما حد هيسا هم يسون أفر تي وضع قاد من اللي حمد بيضة كتير من مرق أفر بعد ويل بقى حكوتش أفر حبوب بيضة أفر بقى كتير أفر تي وضع قاد حكم يعني ويل وضع قاد سياش تعالي ودينا حوي إن هوتيل بقى حكو قرن dadka wal walan ma galaan ma dilay mise ma gashan hotel baa ku qoran dadka wal walan ma galaan ma galaan ha haa gilla dadka wal walan baan gelin oo gelle oo mir qaba sababta oo mir qaba king sahi waxa ku qoran qofka aqal gala hey ayun baa gala hey ma gilla mise ma gashan ma galeen ka waayo taa aqal iyo mid jiray maxaan ku gala aad iyo aad baan maasanta saaxiib السلام عليكم شلون ساعتك وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته مقعد صدح مقعد صدح هو بكر احمد وعلي بكر السؤالين كودينا سؤال واحد كورنايان ان تدبا افر لوغي 112 س تدبا افر لوغي 13 لبدو من دما وقويت من تشوش تشوبت وي سياش كلك ودينا يا حوي سدي حباب بيضا ايا ويل بكو جيران صح لا بحبك ميدال قاعدة.